ilaahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahi subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryayna inuu samriyay iman ka siiyo dadka muwaadiniinta ee maalintii dhaweyd lagu xasuuqay mudaharaadka maanta waa asqaran waxaan loo aqoonsaday oo dadka reer Soomaaliya loo aqoonsadeen maanta dadka in la xasuuqay oo dawladoodu dishay oo dalkoodii calankoodii lagu dilay marka waa ka xunnahay waa tacsiyadeynaynaa waxa ilaahay subxaana wa tacaala uga baran inuu waa shuhaada shahaada weyn inuu shahiideene gacan xaq daran baa dishay in ilaahay subxaana wa tacaala u naxariso godka uu nuuro waalidkoodii ehelkoodii qarankaba ay samriyay maan ka siiyo intaasaan jeclay inaan ku koobo tacsida u dirno aan dhammaan maalin baa la dhimanaya qof walba maalin buu dhimanaya ilaahay baa subxaana wa tacaala nagu xukumay marka maalintoodii ko wanaag iyo dowladnimo wanaagsan doonaya geeriyooday ilaahay u naxariso samriyay maan ka siiyo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.